سلطان داكر حسن خليف او كميدا مدح دقميد كواوين ري سومالي لان ايا وحا او كهدل مرحلة دا حلقة ناي سومالي لان كوشرتو ايساقو نفرين ودري مدحوينها سومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو ايلا هين او قدري كولي مركز طور هوب دول دون ايو اما لا ربا ايلا هين لبريا اسبابا ايا ايلا دا دل كينا وحا دار كسائين داد بدن ليلي هدو استلدلين داد كي مسوليو دا كسارنا ايدنا حتى لان انا كوريو كاقوريو aan laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob umada u cadeeyo halka qodob aan umada u cadeynayo waxa weeyaan qasa jirta ama athar ba jira laga soo wariyay muuse calayhi salaam waqtigiisa baa waxa dhacay roob doon la'aan baa dhacday oo roob baa la doonay in ilaahay subxanahu wa ta'ala weydiisto dabeetii roobkii baa la waayay muuse nuuxu la kalimuhullahu ilaahu ilaahu li jiray ilaahay buu la hadlay dabeetii wuxuu yiri ilaahay subxanahu wa ta'ala maxaa dhacay ilaahay wuxuu ku yiri qof baa idigu jira لأجلي روبك اللي دقم من عيي دابا دا تمركي دنبا إلهي سبحانه وتعالى روبك واشبي دابا توحكو لهم حاد عي إلهي وحركي أن دقم من عيي لأجلي من روبك أنا يدقو شوى وحن أوران لها حكومة دينا يو دالكينا دات كما مولايا دات بدن باتشرة أو لأجلي روبك مد لقم من عيي ما كان وحن نسوت شادين لإلهي سبحانه وتعالى إنه توبت كينا oo umada dulmiga iyo dhibaatooyinka ku hayaan ka dul qaadaan si umada ay roob u hesho nimco u hesho qodobka labaad aan oranayaana waxa weeye waxa inagu soo noqoto mar walba oo dadka u shaqeynaya ee dawladda ka tirsan markay xilka ka tagaan ay cadeynayaan inaanu dalka madaxweyne ka talin waxay tahay la talayaashiisi iyo wasiiradiisi qaar baarlamaan aragna madaxweyne qaar baala waxa ka talay cid kale oo loo igman oo mandate u haysan dalka waxaan rabaa inaan u soo jeediyo madaxweynahayga qaranka ee aanu dooranay inaanu ilaahno madaxweyne waxaan la sheegayaa hadday dhabtaayna umada u cadeeyo soo fadhiiso oo waxa tiraada waa si la sheegayo umada cid kale ka talisa ama umada u cadeeyo waxa tiraadana dalhan ka taliya oo runtii waxaan lagu sheegayaa hadday wax ka jiraan dhab yihiin umada xaqiiqada u soo sheeg waayo hadii aanay runtii umada aadan adigu u talanaynin oo waxa la sheegayaa ay jirtana defallan waxaan oran lahayn madaxweyne ilaaha khayr ku siiye si wanaagsan xilka umada ugu wareeji ku igmatay ee ku dooratay haddii umada u talisana waa inaa soo fadhiisata umadaad ila hadashaa tir dalkaana u taliya dalkeen dhibaato badan ba haysata abaaru ay ka kawiyeen maamul xuma ay ka laba tahay waxa haysata dalkeen wax far badan oo lagu adkeysan karin in badan ba laga aamusay oo ramaha laga qarinay dadka oo laha waxa laga daayo laakiin xaqiiqadii maanta waxa weeyaan wax la qarsan kara madaxweyne ma jirto dalkii wuxuu ku sii socdaa meel halis ku sii socdaa waxa weeyaan abaaraha iyo maamul xumada iyo system xumada intuba way iskaashadeen dabeed dalkeen wuxuu noqday dal runtii aan lagu tashan karin sixir baraka taagan baad arkaysaa waxaad arkaysaa ma garanaysaa masaa'ibkeen ugu soo wada foole waxaad arkaysaa in dadkii dalka loo igmaday in la leeyahay dalka kama taliyaan ummad kale ma dhaw u haysan ma ka talisa وحاصر نبا دام مسؤولك أذان وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جي سومالي كيبل مجرد درقيسة.